بسم الله الرحمن الرحيم marka hore waxaan salaamayaa dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan salaan kadib waxaan halkan ku faafahay doonaa aniga iyo wasiirka gaashaandhi guba dacwadadii xalay ilaa maanta ka dhacday dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay isku day afgembi balse dhici soobay afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ku weeraray ciidamo asiga ilaalo gaar u ah oo asiga si gaara uga amar qaatay ra-iisul wasaarihii xafiiskii iyo qayb ka mid a ama qaar ka mid a xafiisyada golaha wasiirada nasiib wanaag kadib markii ay ka hor yimaadeen afgembigaas qaar ka mid a ilaalada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaybo kaloo ka mid a ciidamada qaranka waa uu dhicisoobay intii lagu soo qanciyey in badan oo ka midana dib ayay kaga laabteen afgembigii ay ku howlanaayeen waxaa jira tiro aada u yar oo weli ku howlan arrimaha gureecan oo dhicisoobay oo gara la inuu waagu ku baryay oo ka mid a ciidamadii uu soo abaabulay madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada inay difaacaan dimuqraadiyadda ilaaliyaan hantida shacabka iyo bidqabkooda waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shaqsiyaadkii ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay hadday noqon lahaayeen xubno ka mid a ciidamada iyo hadday noqon lahaayeen shaqsiyaad siyaasiyiina oo aada loogu yaqaano falalka gureecan ee nuucaas oo kale ah weli waa uu socdaa howlgalladii ama ciidamada operationkii ay ciidamada amnigu ku difaacayeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda waana socon doonaa waana guulaysan doonaa haddii alla idmo waa mahadsantiin